وفدون كسودي هيد آدم إسميث إيجيك هديري مجال لذا بيدي بيحرون تقبل كباية ما يبحى فيسك مدحوينا يقولون كل ويل لذينا كسيمها مدحوينا واني وزير كبيروي ورابك ما ملككم فرق البيت مضاني محمد حسن فقي يذن وجيت وفدون هنديري مجال لذا بيدي بي هايتي سدي ولون كوغا ذا لهايين تعبش ذا بيرو ديگا نذا كون فرق البيت ساسوك لدني واربحينو كدين سدين وزارة ذا بيروي ورابك ما ملككم فرق البيت isoo waraysi warbixin ku reednay bal islaafka saynti deegaanada koonfur galbeed bay rajo lagu hirgeli tacbashada sida misgada galeeyta isasoo kaleed moska anti la ku taaba deegaanada koonfur galbeed wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka koonfur galbeed waana ku simaa madaxweynaha koonfur galbeed mudane maxamed xasan fiqi iyo warbixin ku sii beero deegaanada koonfur galbeed meel iyo marahayaan saaso kareedna wafdigiyoon ku warbiyeen ujeedkii iyo geeka handeerin magaalada baydhabantii iyo eeta anti iyo warbixin iyo ku ogaadaan beero tacbashada iyo meel iyo marahayta muddooyinkii dambe ee wasaaradda beero iyo waraabka maamulka koonfur galbeed iyo wadi dadaaliyanka jarti siyaan samata bixii laayti beeraleyda deegaanada koonfur galbeed iyadoo dhawaan mashaariicda talgalinta lagu hirgeliyay beero gobolka shabeelaha hoose iyo ka dhaafurti magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay